بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. داود كسور داود برنامج كان قصوين كنالاشا قصدا ما تنكشا كاننا ورنتي قصوين كآذك يعجبي إمار كان رنتي أن أخرنا يو أي لابتدو وحبضا دارانتو قصد واحد كسور بسامتاه قبر أيا واحد لسو حضا شيء حارنتو بوليسك واحد تروح ربا ninka booliska ah ee maxamed la ilaahdo ina aan la hadlo ninka xurunta fadhiiba wuxuu la xiriiray ninkii booliska aha xur gabadha noocaas ah ku rabtay rabtay in kula hadasho waa yahbiiru wallaah hadlaya gabadhii buu la hadlay gabadhii baa waxay tiri in run ahaantii waxaan rabaa inaan kula kulmo anin arin yaro ii gaarana inaan kala sheekaystaan rabaa oo nagaado arintan aan cabasho ka gudbin karo iyo inaan ka gudbin karay waye habiyuri yawadi ima karta xafiiska adiga ima karta gabadhii baan inki xafiiska ugu tagtay xafiiska gabadhii markay ugu tagtay inki booliska aha ay waxay ku tiri runtii waan go'aansaday inaan arinteeda adiga ku sheego sababtu waxay tahay bari hore aan ku imi aniga iyo reerkayagu ayaa runtii si fiican wax noola qabatay marka arintaas waxay ku dhalisay inaan arin ii gaarana aan ka hala sheekaysto wuxuu riwaa maxay arinta ku gaarad rabta maanteed waxiga weydiiso waxay tiri soddon sano waan dhaafo oo da'daydu soddon jir way dhaaftay welina maan guursan sababta maad garanaysa wuxuu riwaa maya wuxuu riwaa sababtu waxa weeyaan bay tiri nin baa jira aan isku baranay shaqada ninkaasi makaan isku baranay xiriir baan wada sameynay xiriirkii makaan wada sameynay ayaa waxa dhacay waxa uu iga helay waxyaalo badan oo runtii aniga xaggayga aan ficnan inuu iga ogaado hadday sawiro noqoto hadday videos noqoto aduu muuqaalo aan ficnayn ayuu xaggayga ka helay ninkaasi marka hore anagoodii si caadiya u wada sheekaysanaynay ayaa muuqaalo noocaas xaggayga uu ka helay ninkii markaa wuxuu sameeyey muuqaaladii uu iga helay aniga ku saabsanaa ee sirta ay ahaa ayaa waxa uu bilaabay inuu igu hanjabo inuu faafinayo haddii waxa uu rabo aan sameyn waayo taasi waxay ku keentay ninkaasi inaan u xidhxidhnaado bari dhowto waxaan siri guursabay tiri nin baanu heshiinay ninkii markaanu heshiinay ayaan isagii u tagay waxaan kuri warniyo nin baanu heshiinay waan guursanayaa wixii hore aynu ku wada soconnay kuma jiro sawirad wixii adiga haysana walaal baabi wuxuu igu jawaabay may ma guursan kartid ninna ma guursan kartid haddaad guursatana waan ku fadiixadaynayaa wixii aan muuqaaleyn ka hayayna waan soo dhigayaa buu yiri qofkaana aad guursanaysana waanu dirayaa waxaa tiri arintaasi waxay ku keentay inaanan guursan ilaa hadda waa nigaa taagan oo maan guursan ninkaasaan u xirxidhanahay naftaydiiyo dadnimadkaygiiyo waxaygii oo dhanba ninkaasaa haysta maxaad igala qaban kartaa ninkii booliska wuxuu yidhi wax badan baan kala qaban karaa laakiinse waxay u baahan tahay qaab ofishala inaan cabashada kaaga qoro oo kadibna aan baadhista bilaabo waxay tiri markaa iyadoo runtii yara baqbaqanaysa waxay tiri wallaahi waxaan ka baqanayaa in haddii aad baadhista bilowdo hawsha aad gasho sidan haddaana si ka xun ay sheekadu noqoto laakiinse waa kugu soo warcelinayaa way ka tagtay maalintii labaad bay soo noqotay maalintii labaadba waxay tiri waxaan go-aansaday hawshii inaad gasho maadaama aad boolis nin booliso wanaagsan aad tahay hawshii gal wuxuu yihi hawshii baan galay buu yidhi waxaan ka qaaday ninka telefoonkiisii guriguu degan yahay macluumaadkii ninka ku saabsanaa odhan ayaan gabadhii ka qortay kadib waxaan sameeyey buu yidhi ninkii waxaan qoray markaa warqadii muxuu ahaaye loogu samanka ahayd ee loogu yeedhaayay si ninkaasu u imaado xarunta booliska wax looga weydiiyo gabadhaas waxay sheegtay ninkii markii loo diray runtii yeedhitaankii u aqbali waayey mabuu imanba bale dhowr cisho kadibba gabadhii baa soo hadashay waxay tiri ninkii hooyaday buu la soo hadlay waanu i fadiixadeeyo muuqaa wuxuu iga hayayna hooyada uu sheegay kadib waxaan ku yiri bu ninkii booliska ahaa labadiin waa ii kaalaya iyadii hooyadooda socota ayaa xaruntii booliska yimi waan la fadhiistay buu yidhi islaantii baan dejiyey waxaan u sheegay inanta ina wanaagsan tahay oo aniga ayay soo biday inaan wax la qabto de go-aan fiican ay qaadatay marka inaanay islaantu ka warwarin aanay inatana u cadhoonin aduu islaantii way fahantay arintii waana ila qaadatay waxaana tiri ninkaa in lasoo qabtan rabaa oo sharciga la mariyo waxay noqotay markaa wuxuu yidhi qofkii intii hore maan qaban karayn buu yidhi
sababtu ah waxa weeye inta sharciiga marka la eego wax qofka booliska qofka wuxuu qaban kara isagoo dambiga faraha kula jira hadii kala waa inuu maxkamada warqad qabasho uga soo qaata waxa noqoto marka maadaama ninkii nooyma uu hayay warqad qabasho ah inaan dalbado oo maxkamada ka dalbado warqadii baan helay buu yiri warqadii baan ninkii ku soo qabtay ninkii markii aanu runtii aanu keenay maxaa jeelkii aanu keenay habsigii ninkii markii aanu keenay ayaan wareystay buu yiri ninkii waa dafiray waxa la wixii gabadhaasi ku soo eedaysay uu dafiray wixii gabadha maba aqaanba gabadhaad sheegayso maba aqaanba aduu halkii baa waxa noqotay cadeymihiina aad kaadaan wixii waxaan tagay baabuurkiisii uu soo kaxaysay baan u tagay baabuurkii baan fatashay waxaan isleeyahay markaa waa intaasood baabuurka ka heshaa telefoona iyo kaarad iyo waxaan dokumentigii cadeyntii waanaad heshaa wixii telefoonadii aan ka helay baabuurka may ahayn iyo kaararkiiba kuwan uu gabadha ka soo qaraacayay may ahayn wuxuu yidhi ninkan khatar buu ahaa buu yidhi wuxuu sameeyey gabadha telefoonkan uu kala soo hadli jiray isagu maba lahaa isaguna magaciisa kumaba qorna telefoonka magaciisa waxaa ku qoran nin shaqaalaha oo dalkaba ka dhoofu ka tegayba markaa ninkani oredi telefoonkan uu gabadha ugu hanjabaayo ee sawiradii balaayada uu ku hayo dokumentiga uu ku hayo maaha telefoon isagu leeyahay qof tegay baa iskale isaga telefoonadu haysto waan baadhayo wax dhiba ma laha magaciisaa ku qoran wax dembiyo galena kuma jiro markaan baadhitaankii sameeyey waxay noqotay marka arrintii arrin balaac cadayna halkaa marka ay marayso oo sheekada yara adkaatayo dee ninkiina uu xidhan yahay ayaa waxay noqotay 4 saacadood baa dhammaaday haddii intaasi dhammaato sharci wuxuu dhigayaa qofkii waa in maxkamadii dib loogu celiya oo loo xalaalaya xadhigga wuxuu yidhi dubbaan xarigii baan dalbaday in naloo xalaalayo 5 cishaana loogu daray 5 cisho makiina loogu daray ayaa waxaan baaritaankii haddan ahaan sii waday buu yidhi waxay noqotay bal inaan cadeymi ka heli karo ninkan gurigu deganaa inaan aan tago gurigii baan usoo qaatay warqad runtii baadhisa gurigii baan ka dul degay guriga markaan waxaas leeyahy waxaad ka heli kartaa telefoono iyo kaararkan uu imika qarinaayo ee gabadhan uu ka soo qaraacayay ayaa laga yaabaa inaad hesho ila ninka waa nin khataro waxaan aada uga sii taxadiriya waxba ma yaalaanba wax kasta u qariya mobil ma yaalo laptop sawiro ku jiraan ma yaalo wax yaala ma leh halkan aan ku hungoobay buu yiri arrintu halkaa makay marayso waqtigiina uu dhayo 5 cisho keliya maxkamaddu ii soo ogolaatay inaan ninkan aan sii hayn karo haddaan 5 cisho ka dhammaadaan waa la sii daayaa arrinta halkaa makay marayso warurkaasi hayo ayaa waxaan go-aansaday buu yiri ninkan muxuu ahaaya kiiska ku jira iyo gabadha laftigeedii inaan isu keeno oo iswaajahaan waana qaab ka mid a muxuu ahay qaababka loo sameeyo baadhitaanada gabadhii baan u yeedhay waxaan ku yiri ninkan aad runtii eedda ka sheeganayso kow waa lasoo bandhigayaa bandhigaasaad ku cadaynaysa horta inuu isagii yahay marka ninkii baa la keenay rag fara badan oo kalena waa la keenay meeshii oo isaga u eeg iyadii baa markaa kasoo dhex saar gabadhii waxay socotaba ninkii way soo qabatay markay sa usoo saartay ay tiri ninku waa ninkan ninkii markii lasoo saaray ayaa waxay noqotay inaan step labaad u gudbo labadooda inaan iswaajahaan oo ay sheekada isku waajahaan iyadana waa qaab kale wax loo baadho dembi qofka dembiga galay iyo qofka eedaynaya ayaa markaa inta labadooda kaliya la isu keeno ayaa la yidhaa wadahadla labadoodii baan isu keenay buu yiri booliisku markaa way dhegeysanaa waxay rabaan inay ogaadaan bal midka wax ka yaraa si noqdaanay khalkhal hadalkiisu gala ee wax lagu cadeeyo ama wax lagu qabto inay eegaan ninkii iyo gabadhii baan soo keenay gabadhii baa ninkii arrinta ku qarxisay isna u hadlay ninku waa nin kibriyaaniya wuxuu soo istaagay naanu kumaba aqaanba xaggaad igu baratay weligay kumaan arag naamaano adigoo kale aanu la sheekaysan karaaba isla welida ninkaa ku jirta iyo siduu yahay adaa tacajubaya arrintii markay dhammaatay gabadhii ay soo baxday iyadoo aada niya jabsan ayaa kuri dhimbalaa inshaa allah waynu heli doonaa xaqiiqada dhabtaa waynu heli doonaa adu waxay noqotay halkaa hawsha makaar marayso ee maalintii 4aad la galay maalinta 5aad waa maalinta iigu dambaysa ninkaasi waa la sii deynayaa maalinta 4aad baan maraya waan waruursanahay buu yidhi anoo boorisa sababtoo gabadhan ninkan waan garanaya buu yidhi wejigiisa markaan soo eego inuu dembiile yahay inuu khaa'in yahay way ii muuqataa buu yidhi laakiinse waa inaan helaa caddayn la taaban karo oon maxkamadda ka horkeeyo sababtoo qaanuunka wuxuu dhigayaa hadduu kiisku criminal yahay waa in la caddeeyaa beyond reasonable doubt bay yidhaahdaan waa in la cadeeya shaki la-aan 5 kiiska waanu cadaada haddii kale maxkamada ma horgeyn kartid
cadeyntii mar haadin yaa biir maalinta afraad anoo ku jira biir oo aad u niyo jabsan biir ayaa waxa meesha yimiba nin inaan wata ninkii markuu saa u soo galay baa waxa uu yiri niyo inaan talaan wadaa buu yiri ninka halkan ku xidhan ee fahmi la iraahdo ayaa inantaydan ku sameeyay tahdiid hadidaad isagoo ugu hadidaya muuqaalo uu ku hayo inuu ku fadeexadeynayo intaa ninkaasi markuu sheegay waan farxay buu yiri sababtoo waxaana isiri cadeymabaad gabadhan ka helaysa iyada gabadhan cusube iyadoona dembiga uu ka galay ninkani cadeymay bay wadataaba gabadhii baan eegay telefoonkii ka wada xidhiir jireen ilaa telefoonkuba isna waa telefoon kale waa nambar kale oo isna runtii aan oo qof kale leeyahay oo kiis magaciisa baan ku qornay wuxuu yidhi sidiiba brosesskii dib aanu mari oo telefoonkii baan raadiyay baabuurkiisiiba dib uga baadhay gurigiibaa laga baadhay waa la waayay isla maalinta afraad buu yidhi haddana gabar kalaa meesha timi booliiska oo ninka ku dacweyneysaa inuu iyadana uu muuqaalo ka qaatay uu ku fadeexdaynaayo arrintu halkaa markay marayso ayaa iyadana aan ku farxa markay timi waxaas lahaa waxay kuu faaideynaysaa baadhista wax lagaba cadaymay inay kuu keento waan baadhayo ilaa iyadana telefoono kale ayaabuu isticmaalaya hawshu markaa marayso oo saddexdoodaba caday la-aan aan u hayo ayaa maalintii shanaad la gaaday oo maalintii ugu dambeysay maalinta shanaad markay duhurkii marayso ayaa meesha waxaa igu yimi inantii muxuu ahaa ugu horeysay ee ninku dembiga uu ka galay iyo hooyadeeda wada socda waan la fadhiistay waxay igu yihahdeen wax fiican baad noo qabatay waa dadaashay intaad qaban kartay waa qabatay laakiinse haddii dee cadeymi la waayay adigoo ku mahadnaqayna islaantiiba waxay tiri ilaahayow waxaan ku weydiistay ninka qalbigiisa gub sidau inantayda qalbigeeda u gubay kana dhig mid tamaniya inuu dhinto dhimashadana u diid habaarkaasi gabadha ninkaa ku tiri ninkii inanteeda dhibay habaarkaasi ku tiri ninka booliisku wuxuu yihi intaa markay leedahay aad baan u gubanayaa buu yihi aduu waa iska soo baxay buu yihi casarkiibaa la gaadhay waqtigii lasii daynayay ninka sababto wayn lasii daya waqtigii lahayn kari lahaa ee sharcigu ogolaa wuu gaadhay waxaan usoo qaaday buu yihi alaabtiisii uu meesha markuu xabsiga la geliyay laga qaaday ayaan usoo qaaday alaabtii markaan usoo qaaday buu yihi ayaa waxaa dhacday buu yihi warqad baan ugu dul qoray meesha warqad yar baan u geliyay warqaddii intaan u geliyay anu aan qoray oo hadal yar aan ku qoray ayaan u dhiibay alaabtiisii alaabtiisi markuu qaatay ee uu sii baxayo warqaddiibu saa u eegay uu akhriyey intuu saa ii soo eegay buu yihi yara si kibraaniya ayuu warqaddii saa isku duuduubay ayuu iska tuuray buu yihi wuu iska tegay buu yihi kiiskii bartii baa lagu xidhay buu yihi muddo yar kadib buu yihi muddo kadib dhowr sano kadib buu yihi ayaa telefoon la isoo diray yaa telefoon isoo dirayaa xaruntii booliiska markaanu waan ka wareegay oo meel kalean u wareegay buu yihi markii telefoonkii laa isoo diray baan qabtay waxaa lagu yihi hebelow in xaruntii booliiska joogi jirtay waxaa kuu taala kartoon sanduuq baa ku yaala ee soo doono waayaha baan yihi waan tegay buu yihi sanduuqii kartoonkii buuxe baan soo qaaday waa kartoon alabi ku jirto waan furay maxaa ku jiraa waxaa ku jiraa magaca ku qoran baan eeg ilaa magacu waan markiiba xasuustayo waa ninkii dembiga hablaha ka geli jiray ee fadaxadeyn jiray ayaa magaciisa ku qoraya waan eegayo waxaa ku jira kartoonka laptopyo mobilo kaadhad waxaaso dhan ba ka buuxa waxalla waxa caddayn ee aan u baahna inaan ninkaa maxkamad ku keeno ayaa kartoonka ku jira waan yaabay buu yihi war ninkii maxaa soo kii dembiga dafiri jiray soo kan caddaymihii soo diray intaa makan iri baa ninkii booliiska ila joogay xanuutaan ku yiri war iyo ninkaa kiiskiisa dib u baadha fiilkiisii soo saara kiiskii haddayna ku qaadina caddaymihii baa la helay nin booliisa markiiba ordayo bilaaba inuu feelkiisii baadho ana anigoo kartoonkii hayay buu yihi ayaan kartoonkii eegay kartoonkii markaan eegay warqad baaban arkayba warqadii baan furay waxaa ku qoranba ninkii fatxi la oran jiray kiisaska badan hablaha ka galaaba ku qoran muxuu leeyahay waxaan kuu sheegayaa maxamedow waxaan kuu sheegayaa maanta manaan dhiman mana nowli waxaa igu dhacay xanuun ugu xuma adduunka igu dhacay xanuun barar oo jidhkayga galay ayaa igu dhacay mana nooli manaan dhiman waxaan kaa dalbanayaa dhammaan dadkan dembiga ka galay waa kan aan kuu soo qiray cadeymahoodii keliya maaha saddexdii hablood hablo badan oo uu ka galayna uu soo qoray wuxuu waxaan kaa dalbanayaa dadka aan dembiga ka galay inaad reerahooda u tagto inaad iyaga u tagto ood ii weydiiso inay cafiyaan hadalkiisa maxaa ugu dambeeya
hadalkiisa qoraal yar ba hadal baa ugu dambeeya hadalku ku soo khatibay hadalkiisa muxuu yahayna maalintii sii baxayay warqadii yareedee aan wax ugu qoray hadalkii aan ugu qoray buu ku soo khatimay hadalkiisa oo maalinta maxaan ugu qoray waxaan ugu qoray innal ladina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq intaas ku soo khatimay isaguna hadalkiisi waa warqadii maalinta uu jeexjeexay ay ku soo xidhay hadalkiisi aad baan murgooday biir isla markiiba waxaan bilaabay yiri inaan bal feelkiisi baarno feelkiisi ma kaan baarna isleena bal kiiskiisi had eegtaan warqad kale oo feelkii ka helay maxaa warqada kale ku qoran hebel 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 waxa uu dhintay taariikhda noocay noocaas ilaa ninkaniba wuxuu dhintay markuu feelkan ii soo diray saddex shaki kadib uu dhintay sanduuqan uu cadeymaha ku sheegay markuu ii soo diray saddex shaki kadib ayuu ninkan badhintay sidiibay kiiska aan ku xirnay arrintana ku dhammaatay dabada qisadan waxay ku soo dhammaanaysaa waxaad ogaataa haddii aad runtii garsoorka iyo sistamka iyo xerelaalin iyo xisaabtan adduunka haddii aad ka baxsato xisaab kalena way jirtaa oo aakhiro ah taa horta waa inaad cadaaladda ilaahay aad ku talagashaa mid kale meesha talaa waxa weeyaan qof kas oo dumara oo ay isku dayaan dhalinyarta ama raggu inay u hanjabaan fadaxad ugu hanjabaan xalka ugu muhiimsan waxa weeye qofka kuugu dhow inaad u sheegto ha qarin haddaad qariso qofkaasi weliga uu ku haysanaya addoon baad u noqonaysaa ha qarin sheeg cidda kuugu dhow u sheeg saad uga badbaado daawadeyntaasi kusoo koobaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu